howlgalkan qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa ahaa mid lagu soo afjarayay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha silsiladda ah ee gobolka Bari ee Puntland. Waxaana ciidamadu intii ay howlgalkan wadeen ay burburiyeen saldhigyo waaweyn oo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaalla buuraha Calbari iyo Calmiskeed ee gobolka Bari oo ahaa goobaha kaydka zaadka raashinka hubka u ahaa ururka Al-Shabaab. Ciidamada BNBF, BISF, booliiska gobolka Bari iyo daraawiishta Puntland ee gobolka ayaa howlgalkan subaxnimadii hore ee saaka bilowday ayaa la filayaa inuu sii socdo inta laga soo afjarayo kooxaha argagixisada ee gabaadka ka dhigtay buuraha qufulan ee gobolka Bari ee Puntland. Saraakiisha hoggaaminaysay ciidamada ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgalka inta laga soo afjarayo kooxaha argagixisada ee gabaadka ka dhigtay buuraha gobolka Bari. Maanta ay tahay bishu 23-ka 2022-ka, ciidamada dowladda Puntland gaar ahaan laamaha ammaanka ee gobolka Bari ka howlgala qaybihiisa kala duwan waxay soo qaadeen operation qorsheysan, kaas oo lahaa taargeto lagu soo talagalay in la burburiyo. Waxaanu uga mahadcelinaynaa Rabbi inuu nagu guuleeyey taargeetkii iyo ujeedkii aan u soconnay. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa ciidamada laamaha ammaanka iyo saraakiisha hoggaaminaysay qaybaheeda kala duwan. Runtii waxyaalaha lagu guuleystay itemyadeeda marka la fiiriyo waa dhinacii raashinka oo qayb walba leh, iyo daawadii caafimaadka, iyo maxaan ku yiraahdaa rasaas, qalabkii miinada oo batariyadii iyo waxyaalaha la midka ah, iyo weliba hub. Dhammaan waxaan rabnaa inaan sheegno inay tahay waxaan wixii ugu yaraa inay joogaan buuraha, inay qorshayaal ka leeyihiin, ay ku talagelayaan, ay ku sameeyaan operationo. Annaguna markasta waxaan la dagaalamaynaa operationadooda iyaga iyo goobaha ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan bartilmaameysano si gaara, waxaan rabaa inaan fariin gaara ugu diro ciidamada laamaha ammaanka ee difaaca Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, silsiladda Golis iyo ciidamada jooga. Waxaan leeyahay sahankiinu intuu gaaro baa cadowgiinu joogaa meel kasta ay geli karaan ama meel kasta ay wax dhigan karaan sirdoonkooda, iyo maxaan ku yiraahdaa meesha wax dhigan karaanba idinkaa laydinka rabaa inaad kala soo baxdaan. Waa idinku garab taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaanu idinla lugeyno buuraha iyo meel kasta sidaad ugu dhiirataan, inaanu idinla qaadno operation kasta aad ku talagelaysaan inaad ku soo guuleysataan. Operationkan runtii wuxuu guul u yahay ummadda reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Runtii waa operation aad iyo aad muhiim u ah. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa ciidamada Puntland, laamaha amniga gobolka Bari, qaybahooda kala duwan oo dhammaan halab ku sugan oo wata shaqadoodii shaqa maalmeedka ahayd ee waajibka ahayd ee gudan jireen maalin kasta, oo ay ku cayirsanayeen cadowga argagixisada ku dhumaalaysanaya buuraha oo filayaasha ah. Meel ay tagaanba uga dabagelaynaa insha allah. Sidaan awalba waajibkan u gudan jirnay, baan haddana u wadi doonaa shaqadii gudaha iyo bannaankaba. Saaka howlgalkan aan soo qaadnay, waxaanu hadda haynaa raadkoodu wuxuu noqon karaa macnaha waxa weeye talisyadoodii qayb ka mid a, laakiin ruuxoodii ma hayno. Way carareen markayna arkeen. Waxaanu gacanta ku dhignay marka meelihii ay joogeen iyo agabyadoodii iyo talisyadii meelaha cuntada ku samaysanayeen iyo dhulka ay markay ciidanka arkeen ay ka baxsadeen. Waa dad noocaas oo fulayaal oo aan ku dhiiran karin inay ciidanka sugaan. Waxay wax ku samayn karaan waa qaab dhumaalaysiya. Marka agabka u jeedaan oo kala duwan baanu gacanta ku dhignay, mid cunto, mid EOD oo minooyina, iyo mid hub kulliba. Waxa weeye kama sii daali doono shaqadaas aan dadka iyo dalka u hayno insha allah haddii ilaahay yiraahdo. Waxaan wax ku qaban karaana waa wadajirka ciidamada iyo wadajirka shaqada ay ku wadaan. Waana sii wadaynaa haddii ilaahay yiraahdo. Sida saraakiisha iga horreysay waxa weeye ku riboot bixisay, iyagaa ka riboot bixiyay agabka la qabtay, intuu ka kooban yahay iyo noocyadiisa. Kaliya waxaan ku darayaa anigu ciidamada meel ay joogaanba inay isku duubnaadaan, shaqada ay hayaanna ay moral ku helaan. Dadkan cayirsanayaan inay dad yihiin noocaasa oo waxay cunayaan ayin waxay saa dhulka ugu aasayaan dhagax hoosti ku jira. Annaguna waxaan cunaynaa waxa weeye waa qalab dowlo iyo raashin dowlo iyo agab dowlo aan baahi iyo koobnaan iyo caqab toona lahayn oo si raaxale aan u cuni karo. Insha allah haddii ilaahay yiraahdo say garab rarata uyiin baa garab rarata ula noqon doonaa, buuraana ugu lugayn doonaa. Waxaan haynaa xogo ku saabsan inay operationa fulin doonaan iyo meelahay mari doonaan. Waxaan rabnaa kulli inaan ka hortagno meel kasta ay marayaan iyo operation kasta ay soo qaadayaan. Kanna wuxuu ka mid yahay operationada ay samayn lahaayeen, mid ka mid oo aan ka hortagnay. Saako ay bishu tahay 23-ka 7-da 2022, waxaanu howlgal qorshaysan kusoo qaadnay talisyada argagixisada. Waxaan ku guuleysanay meelo taargid ah oo ay ugu aasan yihiin qalab kala duwan
sida logistikada cuntada la cuno iyo daawada iyo waliba qalab kale oo hub ah. Runtii ciidanku waa ku guuleystay, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa ciidamada kala duwan ee Puntland sida ciidanka daraawishta Puntland, ciidanka BISF, ciidanka BNBF iyo ciidanka booliiska. Waa hawshaas iyada ah si fiican baa loogu guuleystay. Mar kasta iyo meel kastana waxaanu ahaynaa targetkeeda iyo talisyada ay ku dhuumaalaystaaneen. Howlgalkaanana waa sida u bilowday, waana ku raad joogaynaa insha allah habeen iyo maalinba. Qaabka u shaqeeyaana waa ula shaqeyn doonaa. Waxa noocaas cunaya baa dalka waxa weeye khalkhal rabaa inay geliyaaniin oo ay ku cayaaraan. Cuntaday cunayaan waa u jeedaaniin oo meesha ay ku aasan tahay. Waxaan u sheegayaa ciidamada Puntland oo aan ku amraynaa in laga howlgalo meel kasta oo aanu hayna taarigtikeeda. Dadka daciifka ah baan tabar tahayn oo ciidda cunaya oo biyaha ay cabayaan iyo weelka wax ku cunayaan ba u jeedaan. Howlgalkan qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa ahaa mid lagu soo afjarayay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha silsiladda ah ee gobolka Bari ee Puntland. Waxaana ciidamadu intii ay howlgalkan wadeen ay burburiyeen saldhigyo waaweyn oo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala buuraha Calbari iyo Calmiskeed ee gobolka Bari oo ahaa goobaha kaydka zaadka raashinka hubka u ahaa ururka Al-Shabaab. Ciidamada BNBF, BISF, booliiska gobolka Bari iyo daraawiishta Puntland ee gobolka ayaa howlgalkan subaxnimadii hore ee saaka bilowday ayaa la filayaa inuu sii socdo inta laga soo afjarayo kooxaha argagixisada ee gabaadka ka dhigtay buuraha qufulan ee gobolka Bari ee Puntland. Saraakiisha hoggaaminaysay ciidamada ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgalka inta laga soo afjarayo kooxaha argagixisada ee gabaadka ka dhigtay buuraha gobolka Bari. Maanta ay tahay bishu 23-ka 2022-ka, ciidamada dowladda Puntland gaar ahaan laamaha ammaanka ee gobolka Bari ka howlgala qaybihiisa kala duwan waxay soo qaadeen operation qorsheysan, kaas oo lahaa taargeto lagu soo talagalay in la burburiyo. Waxaanu uga mahadcelinaynaa Rabbi inuu nagu guuleeyey taargeetkii iyo ujeedkii aan u soconnay. Gaar ahaan waxaanu mahadcelinayaa ciidamada laamaha ammaanka iyo saraakiisha hoggaaminaysay qaybaheeda kala duwan. Runtii waxyaalaha lagu guuleystay itemyadeeda marka la fiiriyo waa dhinacii raashinka oo qayb walba leh, iyo daawadii caafimaadka, iyo maxaan ku yiraahdaa rasaas, qalabkii miinada oo batariyadii iyo waxyaalaha la midka ah, iyo weliba hub. Dhammaan waxaan rabnaa inaan sheegno inay tahay waxaan wixii ugu yaraa inay joogaan buuraha, inay qorshayaal ka leeyihiin ay ku talagelayaan, ay ku sameeyaan operationo. Annaguna mar kasta waxaan la dagaalamaynaa operationadooda iyaga iyo goobaha ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan bartilmaameysano si gaara, waxaan rabaa inaan fariin gaara ugu diro ciidamada laamaha ammaanka ee difaaca Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, silsiladda Golis iyo ciidamada jooga. Waxaan leeyahay sahankiinu intuu gaaro baa cadowgiinu joogaa meel kasta ay geli karaan ama meel kasta ay wax dhigan karaan sirdoonkooda, iyo maxaan ku yiraahdaa meesha wax dhigan karaanba idinkaa laydinka rabaa inaad kala soo baxdaan. Waa idinku garab taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaanu idinla lugeyno buuraha iyo meel kasta sidaad ugu dhiirataan, inaanu idinla qaadno operation kasta aad ku talagelaysaan inaad ku soo guuleysataan. Operationkan runtii wuxuu guul u yahay ummadda reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Runtii waa operation aad iyo aad muhiim u ah. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa ciidamada Puntland, laamaha amniga gobolka Bari, qaybooda kala duwan oo dhammaan halab ku sugan oo wata shaqadoodii shaqa maalmeedka ahayd ee waajibka ahayd ee gudan jireen maalin kasta, way ku cayirsanayeen cadowga argagixisada ku dhumaalaysanaya buuraha oo filayaasha ah. Meel ay tagaan baa uga dabagelaynaa insha allah. Sidaan awalba waajibkan u gudan jiray baan haddana u wadi doonaa shaqadii gudaha iyo bannaankaba. Saaka howlgalkan aan soo qaadnay waxaanu hadda haynaa raadkoodu wuxuu noqon karaa macnaha waxa weeye talisyadoodii qayb ka mid ah, laakiin ruuxoodii ma hayno. Way carareen markayna arkeen. Waxaanu gacanta ku dhignay marka meelihii ay joogeen iyo agabyadoodii iyo talisyadii meelaha cuntada ku samaysanayeen iyo dhulka ay markay ciidanka arkeen ay ka baxsadeen. Waa dad noocaas oo fulayaal oo aan ku dhiiran karin inay ciidanka sugaan. Waxay wax ku samayn karaan waa qaab dhumaalaysiya. Marka agabka u jeedaan oo kala duwan baanu gacanta ku dhignay, mid cunto, mid EOD oo minooyina, iyo mid hub kulliba. Waxa weeye
kama sii daali doono shaqadaas aan dadkii dalka u hayno insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo waxaan wax ku qaban karaana waa wada jirka ciidamada iyo wada jirka shaqada ay ku wadaan waana sii wadeena hadii Ilaahay yiraahdo sida saraakiisha iga horeysay wax weey ku ribood bixisay ayaga ka ribood bixiyay agabka la qabtay inta ka kooban yahay iyo noocyadiisa kaliya waxaan ku darayaa anigu ciidamada meel ay joogaanba inay isku duubnaadaan shaqada ay hayaana ay moral ku helaan dadkan ciirsanaya inay dad yihiin noocaas ah oo waxay cunayaan ay waxay saar dhulka ugu aasaayaan naga xoojti ku jira annaguna waxaan cunaynaa waxa weey waa qalab dawlo iyo raashin dawlo iyo agab dawlo aan baahi iyo koobnaan iyo caqabtoona lahayn oo si raaxo leh aan u cuni karo insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo say garab rarata weyn ba garab rarata ula noqon doonaa buuraan ugu lugayn doonaa waxaan haynaa xogo ku saabsan inay operation fulin doonaan iyo meelahay mari doonaan waxa rabnaa kulli inaan ka hortagno meel kasta ay marayaan iyo operation kasta ay soo qaadayaan kana wuxuu ka mid yahay operationada ay samayn lahaayeen mid ka mid ah aan ka hortagnay saako ay bisha tahay 23 bisha 7aad 2022 waxaanu howlgal qorsheysan ku soo qaadnay kalisiyada argagixisada waxaan ku guuleysanay meelo taargida oo ay ugu aasan yihiin qalab kala duwan sida logistikada cuntada la cuno iyo daawada iyo waliba qalab kale oo hub ah runtii ciidanku waa ku guuleystay aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa ciidamada kala duwan ee Puntland sida ciidanka dalaawishta Puntland ciidanka BISF ciidanka BNBF iyo ciidanka booliska waa hawshaas iyada ah si fiican baa lagu guuleystay markasta iyo meel kastana waxaanu ahaynaa targetkeeda iyo talisyada ay ku dhumaalaystaaneen howlgalkaana waa sida u bilowday waana ku raad joogaynaa insha Allah habeen iyo maalinba qaabka u shaqeeyana waa ula shaqeyn doonaa waxa noocaas cunaya baa dalka waxa weeye khalkhal rabaa inay galgaliyaaneen oo ay ku ciyaaraan cuntaday cunayaan waa u jeedaaneen oo meesha ay ku aasan tahay waxaan u sheegayaa ciidamada Puntland oo aan ku amreynaa in laga howlgalo meel kasta oo aanu hayna taargetkeeda dadka daciifka ah baan tabar tahayn oo ciidda cunaya oo biyaha cabayaan iyo weelka wax ku cunayaan baa u jeedaan aad iyo aad baa